جمهوريه فدرالك الصوماليه بارلمانك فدرالك الصوماليه حيرك كو ادن برينتا اس افكارتك دوله فدرالك ايثيوبيا يا مملكة الصوماليلان مقدشو جنايو لبا لباكن لباتن يا افر بارلمانك فدرالك الصوماليه اومانك كو هيا تاريخي ديريد اي علاذيد اي سو مرتي لبدا دل اي لبدا امدود او كبلا بنتا هل جنكي امام احمد ابراهيم احمد قري هل جنكي دراويشتا اي دقالذي لبدا دل اي كون سغال بغل افري اللي كي اي كون سغال بغل تدوية تدواتن كي او لبدا دل كرهيبي حسوس ان وناكسنين بل سكوسو إدلاتي كوسغال بغل سغاشن كي بربر كي لبد الدولدود أسغو غروسن إن مدوين كان تنبع حرير كاللبد الدل كسو كبنيين علادي تاريخي آهيد وآي كل نولا كل أو لغن نالوضي حرير يدريس وناك أسغو غروسن أهمية دعيلي دحي دريس كوضا نولان شاها قبل كه gaar ahaan labada dawladood ee Soomaaliya iyo Ethiopia markuu arkay go'aanka golaha wasiirada ee soo baxay 2 Janaayo 2024ka ujeedkiisuna ahaa xadgudubka dawladda Ethiopia ee gobnimada Soomaaliya markuu arkay qodobka koowaad faqradiisa saddexaad ee dastuurka oo xeerinaya gobnimada iyo midnimada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa lagu mahad gudbaan markuu arkay qodobka 7aad faqradiisa koowaad ee dastuurka oo xeerinaya gobnimada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxay koobaysaa dhulka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo idil oo ay ku jiraan bariga badaha jasiiradaha iyo uurkooda hoose hawadooda sare iyo geeyi qaaradeedka iyo dhul iyo biyo goboleed kasta oo ku soo biiray jamhuuriyadda Soomaaliya si waafaqsan sharciga uu baarlamaanka qaranku ansixiyo markuu arkay qodobka 3-aad iyo qodobka 4-aad ee dastuurka oo siinaya dawladda federaalka Soomaaliya xaq awoodeed ee gelista heshiisyo caalami ah gaar ahaan arrimaha la xiriira arrimaha dibadda dhaqaalaha difaaca iyo amniga oo sidoo kale u baahan ansixinta baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 12-aad faqradiisa 4-aad ee dastuurka oo qeexaya dhammaan heerarka xukuumadda waxaa waajib ku ah inay u hoggaansanaadaan dastuurka dalka iyada oo aan heerna isa siinaynin awood ka baxsan kuwa dastuurku siiyay markuu arkay qodobka 15-aad faqradiisa 2-aad ee dastuurka kumeergaarka oo qeexaya golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay mas'uuliyadaha sharci dejinta u gudanayaan si waafaqsan madaxa 4-aad ee dastuurkan oo ku saabsan habraaca sharci dejinta heerka qaranka markuu arkay xeer lambar 2 qaybtiisa 1-aad maamulka hantida qaranka qodobka 1-aad oo qeexaya in dhammaan dekedaha iyo garoomada dayuuradaha ha ahaadeen kuwa rayid ah ama kuwa ciidanka ay yihiin milkiyad qaran sidoo kale qodobka 3-aad ee isla xeerkan oo qeexaya in aysan jirin cid gaar ah oo u sheegan karta si gaar ah hantida qaranka ayna tahay lama taabtaan markuu arkay mabaadiida sugaysa xurmada gobnimada iyo midnimada geeyiga dalalka Afrika ee lagu xeeriyay axdiga ururka midowga Afrika OAU oo hore iyo xeerka dhismaha midowga Afrika AU ee 2002 iyo urur galweedka IGAD markuu arkay qodobka 2 faqradiisa 4-aad ee axdiga qurumaha midoobay iyo qaraar lambar 2625 oo xeerinaya dalna uma isticmaali karo inuu dhaqaale ahaan siyaasad ahaan ama ficil ahaan ficil kasta oo ku qasbaya dal kale in uu muquuniyo
xuquuqdii samada xabanaan si looga faa'iideysto markuu arkay qodobka 8aad ee axdiga jaamacadda carabta oo xeerinaya dawlad kasta oo xubin ka ah jaamacadda carabta waa inay xurmeyso hanaanka dawladeed ee u dhisan dalalka xubnaha ka ah isla markaana u qadariso arrimahooda u gaarka ah xubin walba waxa ay ballan qaadaysaa inaysan ku kicin fal kasta oo ujeeddadiisu tahay wax ka beddelid hanaanka dawladeedka ee dal walba u dhisan markuu arkay qodobka 2:4 axdiga waddamada iskaashiga islaamka oo ay si oo xeerinaya dhammaan dalalka xubnaha ka ah oo ay si waa inay xurmeeyaan siyaasadda qaran madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka kale ee xubnaha ka ah ayna marnaba ku kicin faragelin arrimaha gudaha ee dalalka kale asagoo ku kulansan kulanka wadajirka ah ee labada aqal ee kalfadhiga afraad ee kulankiisa shanaad oo ku qabsoomay xarunta fiilla Hargeysa 2 Janaayo 2024. Wuxuu ansixiyey xeerkan qodobka 1aad heshiiskii is-afgarad ee dhex maray dowladda federaalka Ethiopia iyo Somaliland ee Janaayo 1, 2024 lagu gaaray magaalada Addis Ababa waa waxba kama jiraan aan lahayn saldhig sharciyadeed maadaama uu ka hor imaanayo dastuurka dalka shuruucda caalamiga ah oo ay ka mid yihiin axdiga qaramada midoobay axdiga midowga Afrika iyo xeerarkii lagu aasaasay urur goboleedka IGAD iyo qaraarada caalamiga ah ee golaha ammaanka oo xeerinaya madax bannaanida dalka iyo xeerka maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan qodobka 2aad heshiis kasta oo caalami ah waxaa jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya u geli kara oo kaliya xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyadoo sharci ahaan loo soo marsiinayo hay'adaha sharci dejinta jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uuna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ku meel marinayo xeer madaxweyne si waafaqsan qodobka 9aad faqradiisa qa ee dastuurka ku meelgaarka ah laguna soo saarayo faafinta rasmiga ah ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya qodobka 3aad heshiis kasta oo lala galo dowlad ama hay'ad kale oo shisheeye oo ka hor imaanaya dastuurka federaalka waa waxba kama jiraan aan sharciyad lahayn qodobka 4aad xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa la farayaa in ay si degdeg ah u gaadhsiiso xeerkan ururka midowga Afrika ururka jaamacadda carabta ururka iskaashiga islaamka urur goboleedka IGAD iyo xafiiska qaramada midoobay maadaama shacabiga Soomaaliyeed xaq u leeyihiin badqabka dalkooda ilaalinta gobonimadooda iyo midnimada geyigooda qodobka 5aad baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu dhammaan shacabiga Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay u istaagaan gudashada waajibka saaran muwaadin kasta oo Soomaaliyeed ee difaaca dalka iyo ilaalinta midnimada qaranka si waafaqsan qodobka 2-4aad faqradiisa 2aad xarafka A iyo I ee dastuurka federaalka qodobka 6aad qofkii ama hay'addii Soomaaliyeed ama caalami ah ee ku xadgudubta xeerkan waxaa lala tiigsanayaa xeerka ciqaabta guud iyo shuruucda kale ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo qawaaniinta caalamiga ah ee arrimahan ku aadan qodobka 7aad xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa marka uu ansixiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal madaxweynaha jamhuuriyadda federaalkuna ku meel mariyo xeer madaxweyne laguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wabillaahi tawfiiq intaasay ku dhantahay waa mahadsantiin